agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland maxamed cabdi xirgeeye ayaa xogtii ugu dambeysay xanuunka coronavirus bulshada la wadaagay waxa uu sheegay in maanta laga helay 26 qof oo cusub coronavirus afar iyo labaatan saacadood ee u dambeeyay 80 qof ayaynu baadhnay 26 qof ayaa laga helay xanuunka 22 waa Soomaalilander halka afar qof ay u dhasheen India bukaanada 19 qof waa rag 7 qofna waa dumar da'doodu waxay u dhaxaysaa bukaanada ah 10 ilaa 19 jir waa 2 qof 20 ilaa 29 jirna waa 9 qof 30 ilaa 39 jirna waa 7 qof 40 jir ilaa 49 jirna waa 6 qof 50 jir ilaa 59 jirna waa 1 qof 60 jir ilaa 96 jirna waa 1 qof bukaanadu waxa ay kala degan yihiin Hargeysa oo 13 qof ah Boorama oo 7 qof ah iyo Berbera oo 6 qof ah marka la eego 24 saacadood ee u dambeeyay waxa xanuunka ka bogsaday 48 saacadood u dambeeyay 5 qof taas oo tirada ka dhigaysa xanuunka ka bogsatay 48 qof 26 qof ee u dambeeyay marka lagu daro tiradii hore ino haynay wadarta guud waxay noqonaysaa 380 qof tirada dhimashadu waa halkeedii oo waxay maraysaa 28 qof hawlihii kale ee ay wasaaraddu wadeynaa sidoodii ayay u socdaan iyada oo tirada guud ee shaybaadka loo sameeyay wadanka marka la isku wada daro ay noqonayso 1401 tirada guud ee cudurka lagaga eegay goobaha iyagana dalka laga soo galo beelaha la yiraahdo entry point-yadu 24 saacadood dambeeyay waxa ay 1296 qof halka dadka 24 saacadood u dambeeyay call center-ka soo garaacayna ay ahaayeen 8275 qof waxa iyaduna sideedii inoogu socotaa hawlihii aynu doonaynay inaynu dadka la wadaagno ee ahaa dhinaca daaweynta oo ay cusbitaalada kala duwan ee aynu u samaynay dhinaca daaweynta xanuunkani ay sidoodii inoogu shaqeynayaan cusbitaaladii oo dhammi iyada oo agab wixii ay u baahnaayeen loo allocate gareeyay ama loo geeyey Cabdiraxmaan Jumbo Star TV Hargeysa.